waxaan dhacday aniga nin kale gabar Soomaali oo reewo jeer ah yaa naga lugmeersatay marka aniga nin kale oo kalacsadaa baan niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay ihi gurigan annaga iskale dukumenti beenbeenana way samaysteen kibaan dhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen lawyer feegana townkay ku samaysteen shabakadii baan annaga galay shabakada marka waxaa hormuud oo annagana kalsooni geliyey gabar soomaaliya oo say u labisantahay haddaad aragto weliga aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota marka annaga waxaa naga dhaadhacday masaakiin baa iska ahayne gabadh soomaaliyeed baa intay idin shir qoosho bay niman idin shir qooli marnaba naguma soo dhicay bas heshiiskii waa la saxiixayaa baa la yidhi lacagta soo qaada lawyerkii townkaana lagu ballamiyey markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaay lacagtiinana laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay annagoo meel bannaan taageer baan is arag amid galabnimaa way qor casar gaabada waa nairobi markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhu war lacag iyo xoolo ma jiraane ma lafeerayaa layna diline ina cararsi car baan galay barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhay gabadh soomaali bay ahay waa 20 sano taqriiban ka hor waay way ku dhowdahay marka gabdho soomaaliyeed baa qayb ka ah wiilal soomaaliyeed baa qayb ka ah barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah waxaan ula jeedaa marka macluumaada idiin siinayaa soomaali way hagu kalsoonaanina ilaan inaga moogtahay soomaalinima aan isaga kalsoonanaaba makaa gabadha quruxda badan aan inaga isaga kalsoonidaan iska siinayba labiskeedaa iyo quruxda soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaa marka